عين كيس المال نقبض بعد كرتها عن طيران تادون كان وقذب كوجس أبسين فلذنا وركو ونقل إنك حسين آدم يوسف حسين كردي dalkeena Soomaaliland oo kamida wadamada ku tiirsan cuntada dibadda uga timaada waxa si weyn looga dareemaya dhibaatada heerka caalamiga ah ee cunta yaraanta adduunka iyadoo maalinba maalinta xigta uu sii kordhayo qiimaha raashinku dhibaatadan oo gaari karta heer halis ah hadii colaadda Ukraine isu beddesho mid heer caalamiga ah xilliga oo wadamada aynu cuntada ka soo iibsana ay lafahooda u keydsan doonaan marinka badda ee ay waxay noo soo maraana ay xirmi karaan waana xilliga hoos dhac weyn ku iman karo xadiga lacagta adag ee dibadda inaga soo gasha taasi oo ah tirka koobaad ama labaad ee dhaqaalaha ku tiirsan yahay qoysas badan ay masaarifta kala soo baxaan hadaba waxa inala gudboonay in aynu ugu yaraan hoos u dhigno khatarta inaga iman karta dhibaatada cunta yaraanta ee dalalka caalamka wada saameysay ugu horeeyay qoysas kasta oo inaga mid ah waa in uu ka fikiraa sidoo kheyraadka dalka uga faa'iideysan lahaa oo tusaale ahaan dadweynaha ku nool xeebaha iyo kuwa kale ee u dhowi waa inay ku jeestaan badda lana soo baxaan kheyraadka kalluunka qoys kasta oo reer Soomaaliland ahi waa inuu isku dayaa inuu cunto kala soo baxo ciidiina hooyo waxna kala soo bixi karaa beeraheena u diyaarsan dooxooyinka iyo biyomarinada xitaa daaradaha guryaha dhammaan qaybaha bulshadu waa inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka waana in la abaabulaa cududa dadweynaha ee diyaarka u ah sida ardayda shaqaalaha dowladda kooxaha ciyaaraha iyo fanka oo ay soo raacaan maxaabista qaarkood oo looga faa'iideysan karo ka qayb qaadashada howlaha muhiimka ganacsatada dalku waa inay maalgashi buuxa ku sameeyaan wax soo saarka gudaha gaar ahaan cuntada sida midhaha beeraha iyo kalluunka badda qoys kasta oo reer Soomaaliland ahi waa in uu dhimaa miisaanka cuntadii uu sida maalinlaha ah u karsanayay gaar ahaana qoysaska ku nool magaalooyinka waaweyn oo badankoodu xilli walba daadan jiray cunto karsan waana in aynu guud ahaanba beddelnaa habnoolleedkeenna oo aynu hantida ku bixinno meel ku habboon oo keliya hayb haybtana ka tagnaa oo meel kula noolaanaa kuweyna aan haysan waxay karsadaan ogow muwaadin dalkeena Soomaaliland boqolkii sanadood ee u dambeeyey waxa uu ku jiray halgan madaxbanaanidiisa iyo dowladdiisa ah waxaana maanta hortaala marxalad adag oo ka gudbitaankeedu inoo yahay masiirkii jirtaankeena intaasi waxaan ku soo afmeerayaa kuna soo gebagabanaya faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi waxaana halkani idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi